maalmaha kamida safar baan soo galay waxa la yiri waxa la aadayaa cidna uma sheegin hada ogaada waxa la yiri waxa la aadayaa safar Nairobi waliib waxa la yiri diyaaradii waa la keenay walkii Abduuli waa la socdaa diyaaradu waa qaali ilaa $30,000 weey waxa la yiri diyaaradan waa ina qaadato oo waxaan diyaaradii shacabka maxaa ku dhacay soo ma shaqeeyaan maya waxa la yiri safe ma aho shacabka lama rabo in la dhex galo oo shabaab baa ku soo dhuumanayo waa la qarxinayaa ma lagu dilayaa waa koow oo meeqa lagu raaca waa $200 haye dibka kale wuxuu yahay waxa la sii maraa meel wajeer la yiraahdo oo dadka lagu cadaabo lagu dhibo marka madax baa tahayo lama rabo in dadka dhex gasho Abuukar Baalo khayr Allah siiyo waa fadhiya caawa meesha markii ugu dambeysay Abuukar waa jooga Abuukar baan u yeeray oo staff ma yiraahdo teamkayga ahaa waxa ku yiri Abuukar diyaaradaha caadiga noo buugare 4 qof baan ku bixinaa cidna uu sheegin annagoo airportka taayna la arkay dadku waxay soo diyaarad private in loo imaanayso raaxo badan diyaaradii baan hore ka fuulnay dadku waa yaabeen waxaan ku tagnay Nairobi wax ka yar $800 wajeer baan marnay cadaabkii Soomaalidu ku hayaan baan soo aragnay ilaa waxa loo baahan yahay dadka inay ogtahay dhibka haysta dadkii diyaaradda la saa waa farxeen waxay yiraahdeen war ninkii ra'iisul wasaaraha la socdaba meeshii waxaan tagnay Nairobi rag odayaal oo meesha waxa joogay safiir ahay iyo dadkii howlwadeennada safaaradda waxay noo qabteen hotel raaxo badan oo hadee madaxda ku soo degto Abduuli waa la socdaa hoteladaas hotelkii waxa la qabtay executive presidential room yaa la qabtay oo hadaad aragtaan subhanallah azza wa jalla waad yaabaysa waxaan yiri meeshaan meeqa lagu kareeyaa ninka oday wuxuu yiri waa $1,500 war waxaan yiri ummadan ka nimid ilaahay waa nagu cadaabaya $1,500 hadaan ka bixina meeshaan waxa loogu talagalay ummad baahidi ka tagtay yaa loogu talagalay war anaga ummadan ka soo tagnay waa taqaanaay iga saar meesha markaas yiri maya waa caadiyo ra'iisul madaxweynaha dajinaa waxaan yiri war aniga shacab baan ahay qolka Abuukar Baalo ma meeqa markaas uu yiri waa $150 war isagoo kale qabo maya wuxuu dacwada conference gareeyo war waxaan yiri amar maartaan ku siiyay saaxiib ilaahay wuxuu qadaray annagoo saas u rafaadsan farad baa noo furmay wixii markaas ka bilowday khayr yaa noo bilowday wadamada carabta mid kamid ah maaro bilaabay ma insha Allah waa barakowni dadku waa isku daydaan qofka wanaagsan qofka wax wanaagsan sameeyo lagu daydaa Soomaalidu qofka wax uu sameeyo way ku dayataa ogaada annagu waxaan nahay dad dhexdhexaad ma nihi extreme baan adnaa ama meesha ugu fiican baan tageynaa ama meesha ugu halaysan tageynaa meel dhex ma lihin nin waxa jiray aniga iga fiicnaa marka yaa jiray ninkaas wuxuu ahaa nin askari ah waa markaan u bilawnay shaqaalihii mushahar joogtaa diyaarad baa noo timid oo wada 3 milyan iyo bar oo burcadbadeed u wada 3 nooc cadaan saaran diyaaradii buu galay wuxuu yiri maxay tahay boorsadan waxa la boorsada iska dhaaf $1,000 qaado ilaa iyagu waa soo mari jireen meesha markaas waxay arkaan qofkii arkaan $1 siin jireen wuxuu yiri war kun mar rabay boorsada fura waxay iska dhaaf boorsadan $10,000 qaado wuxuu balaayada ku jirto ma naqaan boorsadaani fura horta waxay yiraahdeen $100,000 qaado waa askari $200 qaata iimaankiisa fiiriya wuxuu yiri $100,000 qaadan maayo fura boorsadan waxay la gaareen ilaa $300,000 wuxuu yiri wallaahi waad xiraya kulligiin soo dajiye lacagtii uu qabtay ninkii Soomaalidu hadii saas ahaan leed ka warramo marka ninkaas odaga meesha waligiis waa ka shaqeyn jiray laakiin wuxuu arkay dadku waa wada hadlayaan in meesha hawl fiican ka bilaabatay in amaano ka bilaabatay meeshii